ciidamadii ugu badnaayo oo isugu jira booliska iyo militariga Soomaaliland ayaa tababar uga furmay waddanka Itoobiya. Tanina waxay hordhac u tahay heshiiska labada waddan ay dhowaan kala saxeexdeen ee iskaashiga dhinaca ciidamada. Ciidamada tan oo baranaya habab kala duwan oo ay dalkooda cadowga kaga difaacaan ayaa waxa ay muujinayaan. Dhismaha iyo kor u qaadista dhinaca militariga ee ay haatan Soomaaliland ku hawlan tahay. Iskaashiga Addis Ababa iyo Hargeysa ayaana faa'iidooyin waaweyn u leh Soomaaliland oo dhinaca militariga, waxaana ay dhowaan u kala saxeexdeen taliyayaasha militariga iyo booliska ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Iskaashiga dhinaca ciidanka ah kaasi oo ay labada waddan iskaga garabsanayaan, cid kasta oo ka dhan ah nabadgelyadooda iyo sidoo oo kale danaha gaarka ah ee ay leeyihiin. Ciidamadan tirada badan ee tababarku uga furmay waddanka Itoobiya ayaa waxa ay isugu jiraan saraakiil sarsare oo loo kordhinayo xirfadda ciidannimo ee ay leeyihiin, iyo sidoo oo kale saraakiil haatan tababarku u furmay iyo ciidamo cusub oo iyaguna haddan ku soo biiray. Militariga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo labadii sannadood ee ugu dambeysay uu ku socday dib u dhis iyo waxgabedel xooggan oo ay horkacayso xukuumadda madaxweyne Biixi. Taliyaha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani iyo madaxweyne Biixi ayaana awoodda saaray sidii ay u dhisi lahaayeen ciidamo awood badan oo tayo leh, kuwaasi oo difaaca xuduudaha iyo sohdimaha Soomaaliland ee haatan qaybo ka mid ah ay ku muransan yihiin maamulada Soomaaliya iyo xulufada Bariga Sool, oo iyaduna si weyn uga soo horjeeday Soomaaliland labadii sannadood ee ugu dambeysay. Tayeynta iyo kor u qaadista ciidamada militariga ah ayaa ah qorshaha koowaad ee ay leedahay xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo ay Soomaaliland sanad casriya ku qalabeynaysay ciidamadeeda bilihii ugu dambeeyay. Lixdii bilood ee aynu soo dhaafnay ayaa waxa soo qalinjabiyey sida ila wareediyo militari warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen in ka badan 50 kuuto oo ka mid ah ciidanka militariga ah ee Soomaaliland, kuwaasi oo haatan si rasmi ah uga hawlgala fariisimada kala duwan ee uu ciidanka militariga ku leeyahay Bariga iyo Galbeedka. Taliyaha ciidanka nabadgelyada General Dabagale ayaa isaguna wada horumarin iyo wax ka bedel ciidanka booliska Soomaaliland kor loogu qaadayo aqoontiisa iyo xirfadaha ay u leeyihiin inay ka hortagaan cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada Soomaaliland. Dabagale ayaa dhowaan waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa isaga oo dhigiisa waddankaasi la soo saxeexday. Heshiis ay labada dhinac isku kaashanayaan kaasi oo faa'iido weyn ugu jirto ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidankan tirada badan ee lagu tayeynayo haatan waddanka Itoobiya ee tababarku uga furmay ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya isu tababaraan. Tan iyo markii ay heshiiska wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ay muuqanayso koboc ku yimi xiriirka labada waddan, kaasi oo durba saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga ciidamada iyo diblomaasiyadda.